ama hanaqato degmada wadajir ama hanaqato gobolka banaadir qaybahiisa kala duwan ka soo qaadanayo warqadii ogolaanshaha si loola socdo dhismahaas uu dhisaayo sharci ahaan iyo waxa uu yahay maaragtay muxuu ahaa qalabka wax ku dhisaayo runtii madal guddoomiye maanta mar kale degmada wadajir xaruntan ku taalla oo awalba dowladda hoose adeegyo badan ay ku qaban jirtay farxad ayaa noo tahay maanta inaad mar kale xaruntaas oo adeega guuda bulshada meesha ka jirta aad maanta noo dhagax dhigto waa ku faraxsannahay guud ahaan waxaana ku leenahay madal guddoomiye kusoo dhawoor insha allahu taala sheybaar dowladda hoose ay yeelan doonto oo laga hirgelinayo xaruntan bisha cas ee turkida x turkida oo dowladda hoose ay leedahay shaybaarkaas oo qaban doona ama lagu testigarayn doono ama lagu baari doono wax allaale wixii dhismo ah ama bir ha ahaato ama dhagax ha ahaato ama carada ha ahaato sidaad ogsoon tihiin burburkii dowladdii kadib shaybaarkaasoo kale lagama hirgelin magaalada muqdisho ama koonfurta soomaaliya oo kale aanba dhahno maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta dowladda hoose iyo gobolka banaadir in shaybaarkaas dhagax dhigiisii meeshaan laga samayn doono oo dhismo casriya meeshaan laga dhisi doono wixii hore waa laisaga soo gudbay annaga waxaan ballan qaadnay inaan shacabka u adeegno si shacabka u adeegno caasimadaana ula tartanta caasimadaha adduunka waxaa qasab ah inaan dowladda hoose kusoo kordhino tayeyno bulshadana u adeegideysa ay noqoto mid la jaan qaadi karta kuwa adduunka dhismahan cusub oo si casri loo dhisay waxaan rajaynaynaa 4 bilood gudahoodana inuu ku dhammaan doono isla markaana ay shaqaabuur u noqon doonto inta dhismaha socdo dhallinyaro badan kadibna shaybaarka oo si casri ah u shaqaynaya dhismo walbana tayadeeda baarayana ay dad aqoonyahanno ah ama injineero ah ama joogmataro ah ay fursad shaqo iyagana u noqon doonto waa mid casri ah oo dalka aan weli laga hirgelinin hirgelinta laga hirgeliyana ay u noqon doonto mid dalkao dhan faa'iido u noqda hadda waxyaala qaarkood waxaa tijaabo loogu qaadaa nairobi oo lagu soo tijaabiyaa qalabkaas inuu yahay qualitygiis sida ku habboonaa waxaa kaloo suuragal noqonayso qalab kastoo dhismo la soo dejinayo la keenaya magaalada muqdisho in iyadana aan hubin doono